magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska waxaa maanta kulan isugu yimi xubnaha xisbiga kulmiye ee gobolka West Midlands ama caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska Birmingham gobolkan West Midlands ee laga xukumo magaalada Birmingham xubnaha xisbiga kulmiye ee ku nool ayaa halka magaalada Birmingham maanta kulan isugu yimi kulankaasi oo laga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa hawlaha xisbiga guud ahaan gaar ahaan laanta Birmingham ama gobolka West Midlands. Xubnaha halkan isugu yimi oo ahaa guddiga fulinta ee gobolka West Midlands oo uu guddoomiye u yahay Maxamuud Xirsi Duddu oo ahaa shirkan guddoominayay iyo xubno kale oo sidoo kale ay ka mid ahaayeen xubin ka mid a golaha dhexe ee xisbiga kulmiye Axmed Salibaan Cawad Bayle oo isaguna goobjoog ahaa talooyin badanna ka bixiyey sidii loo dardargelin lahaa howlahan xisbiga ayaa maanta kulankoodaas waxa uu ahaa kulan hordhaca oo loogu gogol xaadhayay shirweyne ballaaran oo ay xubnaha xisbiga kulmiye ee gobolka West Midlands dhammaantood isugu yimaadaan islamarkaana ay ugu diyaar garoobaan doorashooyinka soo socda ee ka qabsoomi doona jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay taageero buuxda oo kal iyo laaba ugu samayn lahaayeen xisbiga xaakimka kulmiye ee ay ka tirsan yihiin. Taasi oo maanta halkan runtii si weyn laysugu xog wareystay ee dardargelinta xisbigana ballan lagu qaaday in shirweyne deg deg ah oo magaalada Birmingham lagu qabto gobolka West Midlands xubnaha kulmiye ee taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo hoggaankooduna ay sida ugu dhaqsaha badan shir weyn oo ballaanan oo taageero buuxda loogu muujinayo sida loola dhacsan yahay xisbiga xaakimka kulmiye ay ku qaban doonaan. Xubnihii halkani ka hadlay oo ka mid ahaa uu soo gabagabeeyey shirka islamarkaana furay Maxamuud Xirsi Duddu oo guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee laanta Birmingham ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan: inkastoo ay shirweynaha iyo kulamada kulanka socday dhammaan hadalladiisa aan la sii wada daynaynin ee ahaa isxog wareysi iyo dardargelin howlaha u yaalla, balse gabagabadii iyo bilowgiiba waxaa noo soo xidhay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee laanta Birmingham Maxamuud Xirsi Duddu. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جودي دسوق من قابس الشركة إن ورد عصمت بحصي كسوق بقرياشة. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت هوا حراعة شركة ما أنت إنه سوقني كوبن waxaan ugu tala galay inuu hordhac u ahaado shirar soo socda oo insha Allah isdaba joog noqon doona, kuwaasoo aynu ugu tala galay inaynu ku dardargelino howlaha doorashada ee bilowday. Waxaa ugu horeeya kolleystaan anigu filayo guddidii had iyo jeer howlahan iyadaa qaban jirtay iyo raggii firfircoonaa la shaqayn jiray oo tallaabooyinka ugu horeeya si aynu u bilowno la abaabulo aynu abaabulno waa tallaabada ugu horeysa. Intaa waxa raaca waxaan filayaa in aynu qabsano shir dambe oo maanta maadaama aynaan maalin shaqana ay tahay in badan oo xisbiga ka mid ahina ay inaga maqan tahay in aynu shir dambe oo ballaaran aynu isugu nimaadno. Taasina waa qodob anigu aan soo jeediyay kulleytu. Waxaan jeclahay runtii waxaa la galay xilligii doorashada intii aynu dee xukunka haynay aynu ahayna xisbul xaakimka xisbi ahaan runtii waynu nasanay inagu, waayo hawsheenni waxa hayay fulinta haysay. Marka arintaasi dhinacna waxay kalliftay inaynu waxoogaa kala yara ma garanaysaa kala yara mashquullo dhinacna dee hawshii waajibaadka ahayd ee xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan aynu qabanaynay cid baynu haystay, kaalin baynu ku lahayn dee doorashooyinka, kaalin qiimo lahu mug lahu miisaan labaynu ku lahayn, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca activityga, haddii ay tahay xagga waddankii in la tago in laga qayb qaato oo gaar ahaan waxaynu u badnay dhinaca muraaqibiinta oo kale, howlo fara badan baynu ka qayb qaadan jirno kaalin mugle baynu ku lahaan jirnay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii shanaad 2024, halkan waxaa isugu yimi shir
ولي هاي حسبك كلمية شركة صو هرداو ع هرداو وشرب دمبه أو حسبك قبسم دونه كاسو كوس قبسم دور شوي إنك يسي أيورا شان قادر هاي إن قرب تشوجا غير سوماري لان أمر هير كلمية أهريمة دور شرا مركا شركة غربا كسو بحي لسكو أفكرتي وحنا دعي دونه شرب دمبه أو كب بلارن شركة مركا مانته وحكو كابناون شر هرداع أو runtii lagu abaabulay ama loogu diyaar garoobay shirarka dambe ee halkan waxa ka qabsomay shir aad u balaaran shirkaas oo loogu diyaar garoobay hufnaanta iyo in doorashada soo socota ay kulmiyeeyo oo ah laanta Birmingham oo gudoomiyihii shir gudoominayay oo gudidii joogtay oo rag badan halkan joogeen waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ubaxda media oo iyadu mar walba ka qayb ka qaadata hufnaanta iyo wareysiyada difaaca iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu leenahay dhamaan reer Soomaaliland ha ogaadaan oo ha xusuusnaadaan in qaranka lagu soo duulay oo una ahayn dagaalkii dagaalkan la inagu haya dagaalkii hore reer miyiga ma aha waa dagaal la isticmaalayo taangiyo waxaan idin sheegaynaa idinka oo wada jira doorashadaasi inuu qabsoonto si hufan oo aan lahayn hanaf hanafta laga ilaaliyo ayaanu leenahay xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkiiba hanafta ka ilaaliyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mucaarid waa lagu noqon karaa waa la sheegi karaa wuxuu ku khaldan yahay laakiinse waa in la ogsoonaada in dalka lagu soo duulay Ilhaan Cumar ayaa markii ay aragtay in la aqoonsanayo timid garowe oo tidi maanta laga dagaal galo tiibaana socota wayna socon doonta wax jabay ma jiraan ciidan jabay ma jiro waddanku u dhisan yahay Soomaaliland qarannimadeedu way jiraysaa waxaanu mar walba u mahadnaqaynaa inta aanu leenahay oo u fidiyo ubaxda media waa adbu maasan yahay ubaxda media ah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa mahad ballaaran u jeedinaynaa gudidii soo qaban qaabisay hawshan maanta iyo sumaatikeeda إن شاء الله بإذن الله الكريم وحنا نعرك دولنا يدو شرر شرر كواوين مالماها صوص على يويقك صوص على إن شاء الله واقبا قابضي يدي وهابين تي حسب وكلمية لانت بامكهم بيو دمايو كيوردن وحنا نسو شهدنا تاقرياش حسب وكلمية ملكة سيشوغان هدي من دكرا مقلعين إن ما أنت ديب ليسوه ليو وحي إنها باقضي اللي هكاتشين ايو loo diyaar garoobay iyadoo gacmaha la haysto doorasho wanaagsan inuu galo cid laali cid hadii madaxweynuhu musharax yahay iyo hadii cid kale oo xisbiga musharax u noqotaba taageerada inay mid ahaato gacmaha is haysano assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaah tamtamti yashir qolada dirashada dhufaanada shaxda dalagta low laban waa la igu tagaya xadig qob la duula hadba lay dibcinaya nin deedeeyo dhulka qaar ha iga deeyo dalka hal difaaco amin wax la meedhi ah bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaanu halkan shir ku qabanay sidii loo sharagii go horeeyay sheegeen shir kooban oo lagu diyaar garoobayo shirarka soo socda ee kulmiye waxay noqonay wadanku inuu doorasho galayo marka in loo diyaar garoobo doorashada oo aynu dabadii gudaha xisbiga kulmiyo talada hayaana ay tahay markii saddexaad ee uu imkay soo sharaxo insha Allah uu guuleysanaya waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ubaxa media oo 24 oo aad iyo aad halkan ugu jira wadanka difaaciisa iyo xiriirinta qurbajooga iyo dadka gudaha jooga ubaxa media 24 Birmingham UK